ah oo afkin yani hoos u dhaca afka, qiimaha afku leeyahay, iyo sida loo baahan yahay in afka loogu dhaganaado oo loo ilaaliyo oo ma garanaysaa looga warhayo in maansal ka tirisa. Aadiyan in maansaladaasi maxay odhanaysay? Waxaa la yidhaahdaa afka hooyo waa dhaxal. Afka hooyo waa dhaxal ayaa la yidhaahdaa. Waayahay waxa weeye afka hooyo dee waa runo wuxuu ka mid yahay dhaxalka aabbaha ka dhaxashay iyo sida guryaha loo kala dhaxlo ee hantida loo kala dhaxlay ayaad afkaagana u dhaxashay tee. Way marka afkaagu inuu dhaxay yahay, marka haddaad ogtahay inaad ilaashataa dee muhiima oo aad shilinta iyo qodaxda ka gurto, sidaa daraaddeed waxaad mooddaa afkeenu wuu dumay horta, isaga laftiisu waxaa dumay ayuu raacay oo isbeddelkaasa la socdaa. Sababta oo ah nin aqoonyahana baa ku khudbadaynaya, anuu goobjoog baan dayn badan u ah ama bal tiifiyada markaad ka eegto wuxuu isugu kaa banxayaa de soomaaliga iyo ingiriisiga. Anagoo barnaamish wadna tuulayaal marayn aqoonyahaano dee nala socday yidhi walaalayaal dadkiina kantarigan ku nool markaanu infermadkiina eegnay waxba dhaqataan waxa u badan animal in because data informationkiini aniga halkan kusoo proposal gareeyey waxaa u baahan tihiin education waxaasu akhriyay dadkii buu akhriyay dadki shanta dhaban bay haysteeno dee af gaalay af muslimiinnaba kulama hadal ma garanaysa dabeedna ana ruwaayadii baan ku darayba tabtuu hadlayun baan uhadl dee isagii baan isu qabsanay markii dambe maad aniga canjilaysa anugu de ninkii kuwatay baan lacagta ku siinaye dee waxaanu wax ku matalaynaba ninka qariibay baa tibaa kuuri dadku inaynu wacyigelinta inuu sidnay mabay fahmindi waxbarashaynu ka hadlayn deena education baa tirid ma garat markaad eegto dee intayna waxbaratay ama aqoonyahankani se u dhihin qof soomaali toosa ku hadlaya ama xitaa isku taxalluji adi la isku taxallujiyo waa la heli laha moogta isku taxallujinaya ma jiro dadkeenu nimanku waxaad moodaaba ilaa deemka ayaan dhawood islaan caana leeya baan soo aag mala waxay tiri hayaay oma feber buu ii galay chinis buu iga waayey bay tiri ya oma feber buu ii galay chinis buu iga waayey bay tiri tugba tugba sheegaysid ha oma feber buu ii galay chinis buu iga waayey aan ka baratay dhammaanteen saa markaynu isugu wada walaaqnay ee aynu meheradaheenni iyo waddankii dee xataa dowladdeenni dee imika waxaa fiicanayd dowladda hoose inay cashuur ka qaado boorka aan af soomaaliga ahayn ayaa qurux badnayd waan furinta waan furi lah in boorka ninka aan soomaali ku qoran magacan uu ku qortay kale in cashuur ka bixiya dee ya hadii kale in lagu ganaaxo dee haddii kale magacaa kale dee uu ma garat magaciisa soomaali ka dhigo waayo shayga soomaalinimadiisa inuu raadiyadii wixii ugu dhow markaa dee markaad soo gasho xaafad london ka mid ah hargeysa weyedii oo restauranti cafeteria wixii oo dhan baa taasa lagugu sheegaya ma garat markaa halkaas afkii uu ka dumay marka afka hooyo waa dhaxal haddii afkaaga la waayana waxaa la waayayaa umadnimadaadii iyo dhaqankaagii waxaa la waayayaa jiritaankaagii waxaa la waayayaa dee wax ciddaad ahayd marka horeba iyadoo taariikhdeenna muran ku jiray haddaynu afkana muran sii gelinno dee markaa waxaanu noqonaynaa ummad wax walba muran kaga jirtad ma garat aakhirkiina diintaadu baa muran la gelinaya ma garat markaasi dee iskiisad baa kugu socota ku baabiinaysaha muran khaliya dee meel fadhiya oo wax walba ku murmay wax kasta inaa ahaan jiridii markaa iskiisad baa kugu socotee iskiisadaa ku masaxaysa dee inaad iska qabato weeyaan ee afka masaxaysa dhaqanka masaxaysa diinta masaxaysa iskiisadan kugu wareegaysa dee ayaa iska qabasho u baahan markaa tixdu waxaanaysa afka hooyo waa dhaxal tala qabay garaatoosan oo tiir shawina qaalib maxamuud smeeyo war baan kaaga tibixsiine afkii wuu tacluusaysanyo toos la ledi waaye tolo ayay lahaayey ayuu taah ku leeyahay haddii aan tolkiisii nihiyo kuwuu ku taamaayo waa inaan togoogada jabtiyo toosta garanaay tarta noloshu weeye haddii aan tixgelin weyno umadii hay tagtiyo way burburi taxana soo yaale wuxuu taashka calankiisu dhici hidihii toosnaaye tilmaamaha dad leeyahay afkaa ugu tuntuun roone duulta laabadoodii ka tegay taabageli waaye odhaah tooxle eray toosan oo tusmo ku aruura togogii afdahamkiiyo tixdiiyo tebinta suugaanta badda unuga laga soo tidciya tirada weerkoobka ruux tiraabay ceelku murtida darayay tuu doono toolmoonow afkeennii ahaa hodanka taaliifta kii mahmaha tisqaad badan intuu taabay nuxurkeeda mahadhada ku teedsanay ahayd sidii tamux ciida afkii tuusha sheekooyinka looga tegay maada taban iyo afkii togan lahaa laga tilmaan qaato markii uu dadkii tiirin lahaa turuqiyada u gooyey markay tobabartay hooyadii tuurtay magaciisa ee ubadka de ku habaysta tuurtay magaciisa waxaa tumay af loo soo turjumay oonu turahayne intuu tuduca dhaawacay ayuu toogtay yuu riday waanu wada tirtirayaa haddaan looga taakelin
taamilo wax lagu qaato iyo waane iyo tuusin awowbaa murtida nooga tagay sida tacliimeede hadday tuban yihiin awgayo kuway tilmaamayne ma tashiishe waxaa toogsataa kaydni toonsaday ma tashowna ceebtaadu waa toobalcaarada e ma tashaday tanaa kula gudboon inaad tursiisaay bal ka tali afkaynii tagayo wuu tukubayay awowbaa murtida nooga tagay sida tacliimeede murtiday nooga tagay waxa weye saddex baa raguli tabi lahayd matosh matashada iyo matashiisha taana saddexdii aan sii macnay oo matoshahan ciduu daba fadhiyade iyo ayaan sii macnay marka waxaa awowbaa murtida nooga tagay sida tacliimeede ma tashiishe waxaa tuugsataa kaydni toonsaday kii waxba dhigan waayo haade nin wax dhigtay ayaad marida matoshowna ceebtaadu waa toobal caarade oo waxaan cunanadarka ii dhibda iyo jabaano keen englan ay keen ceebtaadu waa toobal caarade ma tashaday tanaa kula gudboon inaad tursiisaay bal ka tali afkaynii tagayo wuu tukubayahay inta erayo teelteelah iyo toban kasii joogto ayaa tahay tirsiga qoom dhigii tiisi celinayni berri markuu tafirgo oo dhib baa taala qara weyne marka ay tabaalada adduun qoom tirsiga joogto ee ay qoloba tii ay lahayd toonka marinayso afku hooyo waa dhaxal tarmiya tiirka aayaha ah ma talyaani baa kaa warbixin ood isdaba taag mise faraasku tuu kaa qoru noqon tixraacaagu mise waxaa taariikhku u ahayn uk tacabkeeda yaa war ma buug ingiriisku naga qoray beri talyaanigu xamuq dushii kasoo degay baa wuxuu yidhi ha faraaska magartadaba saddexdii gubaysay wadanka qabsaday ma mid waliba ma waxaad adigu ka sugi taariikhdaada iyo historigaaga iyo waxa aad leedahay ma waxaad ka sugi ingiriis iyo faraas iyo magarad haddaan imika idhaahdo xoolahaygii waxaan weydiinaya reer beri nala soo degay oo ewelbeliga halkaan deganaan jiray hebel hebel oo aan idhahdo uuidhahdo waxaad deganaan jirta lafdi amadara imise tirada arigee kuma soo hadaa ilan garanaya arigeygii haddaad tidhaahdo de miyaanay taariikh waalanahay adu markaa miyaad waaleed miyaad miiri qabin miyaad qof soo jeeda ahayn miyaanaad tirsi lahayn miyaana siduu adiga kuu gumaystay uu wax kuu yeelay ee uu diintaada iyo sharaftaada iyo cirdigaaga dhaqankaaga wax uga bedelay siduu ilaa alaankan geedkii uu kugu dhex beray kugu dhex jiro ilaa inagu inagoo ma jirta ahoo horu socod lahoo fandhaal lahoo dhiil lahoo xeelo lahoo sida nolosha u socoto wax tuno birtuno midi samaysano oo haama samaysano oo dhagxaanta inta la shiilo bira laga sameeyo oo warshado soo socdo loo kor u socda ayuu ninkani ku yimadadna wuxuu ku saaray dee cagta dabeedna wuxuu leeyahay kaa dul beeray sida dhilowyahanka dabeedna kiisi baad ku baxday maanta kiisi baynu isku xukunaa kiisi baynu haysanaa kiisi baa inagu walaaqan markaa dad gumaysta cawajka u rogay baynu nahay siduu wax kuu yeelu noloshaadii dhammaydee dhisnayde kor socotay uu hoos obsaydhoo kugu celiyay tiisiina uu kaaga dhex beeray ee uu kuu yihi haddaad cilmi u baahato waa kayga haddaad weel u baahato waa kayga haddaad maxay kale u baahato waa kayga ma garatay ee uu kaa dhigay dad baahana ahoo qaawana ahoo isagu asturayo isagu wax ka iibsada miyaanad intaa taariikh iyo bugaa ka qorto aanad adigu noloshaadii ka warrami karin dehaasama way walow marka afkiina dee inu raacay markaa maanta dee afkiina dee af soomaali jiraba lama sheegi karo dee meel yaalla hayanu sheegsheegnaawne dee marka xalkiisuna waxa weeye dee iyadoo laysu tago ummaddu oo afka la daba qabto oo dhaqanka la daba qabto